Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaale meel kasta ay joogaan, ku soo dhowaada dooda jimcaha oo aad aalaaba ka dhagaysataan maalinta jimcaha 9-ka fiidnimo waddankan Ingiriiska. Dooda jimcaha caawa waxay ku saabsan tahay runtii sidaad la socotaan dhibaatooyin ayaa ka dhacay waddankaasi Kenya, laakiin su-aalayaa dadku isweydiinayaa ah, Kenya masax bay ahayd inay soo gasho dalka Soomaaliya? Kenya masax bay ahayd inay soo gasho dalka Soomaaliya? Daawadaas sidaad la socotaan, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Sheikh Shariif waxa uu uga digay dowladda Kenya inay ciidamadeeda usoo dirto waddankaasi Kenya 24-kii bishii Oktoobar 2019, isagoo u sheegay in arrintaasu ay keeni karto khatar labada waddan u dhexaysa. Hase yeeshee, madaxweynaha arrintii fariinta u diray waddanka Kenya waxaad moodaa in ay iska dhigatireen. Marka su-aasha caawa meesha taalla waxa weeye, dhibaatada waddanka Kenya ka dhacday ma Kenya ka mas-uula mase Soomaaliya ka mas-uula? Daawadayaal, jawaabtaas iyo su-aalo fara badan ee jawaabta idinka idinka sugaya, su-aalo fara badanna waa idin hayaa. Waxaa kaloo barnaamijka caawa ka mid ah Soomaalida UK oo runtii looga shakisan yahay in fal argagaxnimo leh inay ku dhacaan. Waxaa barnaamijka caawa igala qayb qaadanaya Xaliima Sacdiya Diiriye oo ka mid ah ururka midnimada Soomaaliyeed. Xaliima, kusoo dhawo barnaamijka. Waa mahadsan tahay ducaale. Awalan, bismillaahi raxmaani raxiim, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay subxaana watacaala ayaan u mahad celinaya, mahad ayaga isaga iska leh. Marka labaad, nuxumaan waxay ka nastaantaa nabigeenni Muxamed calayhi salaatu wasalaam, nabadgeliya naxariis dushiisa ahaatee. Inta ka gadaana ducaale, mahad aad iyo aad u ballaaran ayaan ku celinaya adiga iyo shaqaalaha TV-ga, Star TV. Waxaan leeyahay TV-gan waa TV cusub oo soo baxo Soomaaliyeed. Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeyo shaqaalihiisa iyo asaga iyo adinka dhanba. Waa mahadsantahay ducaale. Xaliima, saad la socoto iyo weliba dadweynaha aan dhegeysanaya, weli waxaan jeclaan lahaa nambarkiina idiin sheego. Sometimes waxaa dhici karta inaan qaladno telefoon nambarkaygu ama studio nambarkiisu waa 02-03-97-95. Soocitaankaagu waa mid muhiima oo loo baahan yahay inaan barnaamijkan ka qayb qaadano oo qof kasta oo Soomaaliya uu bal ka bixiyo waxaa maanta jira. Ciidamada, sidaan mar labaad idinku celiyo, ciidamada Kenya waxa ay soo galeen 2019 bishii Oktoobar 18-kii. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Sheikh Shariif waxa uu uga digay ciidamadaas iyo dowladda Kenya xadgudubka ay sameeyeen oo ay ku sameeyeen dalka Soomaaliya. Run ahaantiina waxaad moodaa in madaxweynaha digniintiisii aan dowladda Kenya aanay dhag jala qusiinin. Maadaama tihiin shacab Soomaaliyeed oo aynu dhammaanteen ka xunahay wixii ka dhacay waddanka Kenya, laakiin haddana waxaad moodaa dhibaatooyinka dadka dalka Soomaaliya ku haysta ee ciidamadii shisheeye ku hayaan. Runtii qofka hadlaa maanta inuu yar yahay, xataa ha noqoto madaxda Soomaaliya, bal qofkan intaanan ka qaadin, Xaliimo, maxay fikradaadu tahay? Masax bay ahayd in ciidamada Kenya ay dalka bal qofka ugu horreeya aan leynka telefoonka ka qabanno inta aanu ku gudbin. Xaliimo, kusoo dhow walaal barnaamijka, haddii aana dhegeysanaysay iyo haddii kaleba. Assalaamu calaykum. Waalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ducaale waa ku salaamay adiyo Sacdiyaba. Waxa weeyaan barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay, waxaan umaleynayaa soo gelitaankii Kenya masax buu ahaa mase khalad buu ahaa? Sax. Yaa ka mas-uula dhibaatada hadda dhacday? Sax. Waxa weeyaan waa laba hawlood oo si dhinac taalla. Horta waxa weeyaan, kow, marka laga soo bilaabo dal aan dadkiisu kuu ogolaan inaad iska soo gasho, horta waa dembi. Waxa ay usu soo galeen oo maanta kusoo galeen oo dalkayga ay ku yimaadeenna waxay ahayd si aan ogeyn annagu amaan arkayna ma aan daawanaynay xoog iyo jajuub iyagu ay ku soo galeen dalkii. Waayo waxa weeyaan dad baan arka soo aftuubay oo meelaha iyaga dhaqaalaha hor istaagay iyo waxyaala noocaas ay ku marmartoodeen. Kenya xad bay leedahay xuduudteeda inay xirato, xad bay leedahay waa dowlad dhisan bay ahayd, dowlad baaba'aday maysan ahayn. Inay kadkeeda ka xirato haddii aan dalka laga rabin ama looga yeeran markaas, laakiin maxaa meesha taalla dalba adow yaa ku leh. Waxaan oo sabababa sideedaba in dal la soo galo ama dalkayaga la iska bilaa qaysana annagaa sabab u ah.
oo maanta waxa weeyaan dalkayaga in Kenya soo gasho Ethiopia soo gasho qof walba iska soo galo suu doonana ka sameeyo waxa weeyaan annaga u sababa sababtu waxa weeye dalkayagu markii dawlad la'aanta ku dhacday ee dadku qabaailada iyo qabiil qabiilka isku haysteen xataa way haweesan waayeen inay Kenya iyo Ethiopia iyo wax walba soo galaan oo waxa weeyaan xataa qabiil xoog badan markuu meeshii asagu maamulanayo uu gacanta ku hayay xoogaa waxaad mooday inaysan ku soo degdegi karin oo ururadii markay wadanka ka jiray ama US ha noqdo ama ururadii magacyada badnaa ha noqdeen inaan dalka aad loo soo gelgelayno dee xataa dowladaha xoogga badan ay la dhiilgelinayeen jamaadihii markaa jiray laakiin markii nimankan islaamiyiinta ay wadankii ku soo baxeen oo loogu marmarsoonayo dalka soo islaam in lagu qabsado muxuu hayay iyagina kamaysan fakarin dibka ka imaanaya dhulka iyagii dhamaa waxay ka dhigeen halaq mareen annagii markaan isnacno wadaadadinacnay culimadeedinacna oo dadka iyaga dhacnay oo siday wax yeelayaan qof walba arkay oo maanta in diinta xataa la ysku xuxuyay arrintu taagan tahayna nin jecel iyo nin nacaad ba dalkan waxa weeyaan dad baa u baylihiyey waana iska soo galeen laakiin haddii la yidhaahdo maxay ku soo galeen xaqdaray ku soo galeen dadarayna ku soo galeen waxa weeyaan nimanka hadda maanta le waxa weeyaan kenyan ka aarsanaynayo dad naga laayaro annagu waa ka laynayna kuwii warshadaha iyo lagu dilaayay maxkamadahaba iyagu kenyan bay ahaayeen kuwaas waxa weeyaan waxay maanta annaga sabab noo sheegi karaan oo odhan karaan soomaali waan u hiilinaynaa meesha ma yaali oo inta sabab soo orda ma lahan soomaali waan u hiilinaynaa hadday soomaali u hiilinayaan dibkaaniba ma dhicin ee waxay kaasid xataa hadday dowlad raadsan ayaan oolihiin dowladaha meesha ka dhisano maxbarkaahan la dirilaynaa waa macni dad shacaba dad ganacsataa dad muxuu haya aqoonyahana dad iska jooga suuqa maymaan walba ku laayaan oo sheegtaan oo yidhahda annagaa laynay marka annaga nama odhan karaan wada macnaha ciidanna kuma helahayaan dadna kuma helahayaan soomaaliyaanu hiilinayna soomaaliya uma hiilinayaana waa baaba'ahayaan way nagu baabi'inayaan meel walba cadow iyo waxawalbana iyagaa noo dibshay dhibaatada maanta dalka taalana iyagaa ka mas-uula adduun iyo ilaahayna iyagu kula xisaabtamaya inta badan laakiin kenya waxa weeyaan xaqdadii kusoo gasha dalkayaga shalayna kuway ku leynaysay kismaayo waa la ogaa madaafic la dhacaysay laba urur oo wada socoto soomaaliya u kala hiilinaysay hataa sidii ay waddanka ku timi oo ku tiri amni soom baan u ahay umaysan shaqayn oo shalay kismaayo markay soo gashay labadii soomaaliyeed oo isku qabsatay meesha oo xukunka iyagu isku hayso walaalaha ahayo dee soomaaliya wax walba way isu qabsan kartaa ilaa waxay wada leedahay nin xakamaysan istaagin oo ma odhan ma xaqsoorino dagaalkoodiina ma kala celine qaar maxabadda iskala dhacay kuwii xabadda la dhacaysa shabaab ku noqon kara iyada ruuxeeda xataa oo ciilqabood gadaal ula dirin kara marka siyaalaha ay u dhaqmaysaa kenyada siyaalo ay ku nabadgelaysa maahan annagana laguma nabadgelinayso iyadana kuma nabadgelaysa taasaasa iyadaa ka dhiman xaggee baad naga soo waday lenna baa naga soo wacday magacaaga inaad noo sheegtan waan jeclaan lahayn magacayga axmed warsamaa la yidhahda magacayga labadiinaba waydan qaarnaa dad waxaan nahay maata aada baan macruuf unahay laakiin wejigeygeena hadda ujeedin maahane labadiina isku hor imaano si fican baan isu garanaya axmed aada baan kuu garanaya anigu runtii aada baan ku xasta baraka allahu fiika jawaab aad iyo aada u qiimo badan oo raganimo leh buu axmed halkan ka jeediyey xalimoy waad la socotaa soomaaliya maanta burburka iyo dhibaatada ay ku jirto 2006 intii ka horeysay soomaaliya waad la socotay meesha ay maraysay laakiin maanta meesha soomaalidu ay joogto iyo qof walba inuu gelaayo dhibaato weyn inay ka jirto marka kenya masax baa caawa waa naga dadweynaha usoo jeedin kenya masax baa ay ahayd inay soomaaliya soo gasho axmed kolley wuu jawaab buu ka bixiyey jawaab fiican buu ka bixiyey adiga aragtidaada maxay kuula muuqataa wallaahi horta ducada waxa weeye soomaaliya sida axmed uu yiri iyo fikirka aan qabo iyo qof kasta oo soomaaliya oo damiir leh waxuu qabaa maxay ahaytay soomaaliya inay noqotay meel bahala galeena oo ciddii doontana iska soo gasho kenya masaxba haddii la yidhaahdo waxa ay soomaaliya kusoo gashay iyo maxay ahaytay oo ay soomaaliya usoo gashay sax ma aha sababteeda waxa weye sidaad axmed yiri kota kenya darisaan nahay madaxweynaha soomaaliya sheekh shariif waxa uu yiri yacni sharaf darro ayay samayneysaa kenya xadgudu bayna samayneysaa arintan waan uga degayaa 24-kii bishii tobnaad 2011-kii 4 maalmood ama 6 maalmood kadib ayuu arintaa u sheegay isagoo madaxweynuhu si toosa kenya ula hadlay in ay ciidamadeeda meesha kala noqoto hase yeeshee dowladdu maxaa la yihahdaa kenya way ka dhaga adeegtay marka soc yaana kaa goyn wuxuu yiri waa si fiican dadkalan intii soomaaliya waa wadane dadan dabcan dhegaysan way jiraan laakiin anagu waa dhegaysanay waa cawaaqib xumay kala kulmi doontaa buu yihi cawaaqib xumadii uu shalay ka digayana waa midda maanta taala soomaalidu waxay tiraahdaa hal waayeel hadal waayeelila hal waraaba ma cuneen sababta oo ay tahay waxa weeye waxa weeye maxay tahay wixii meesha ka jiray
oo in Soomaaliya Kenya darisaanahay laba dowladooda darisaana xuduud baa noo dhaxay waxa weey hadii xitaa iyada maanta wax ka hortis Kenya awalan waxa la isweydiinaa maxaa Soomaaliya ka yaalay waxa Soomaaliya ka yaalay maxay ahayd oo ciidan islaan iyo maxay ahayd waxa la soo afduubay oday baa la soo afduubay xitaa Kenyati ma ahayn dad cadaan bay ahaayeen dowladay u dhasheen dowlad baa meesha kale ka jirtay sidii doonta baa ku timaade dowladda Sheikh Sharif baa jirtay waa lagu xisaabtami karay dowladaha hadayba ahaayeen dadkan dad dalxiis ay ahaayeen dadkeed u degan may ahaayeen waa marmarsiinii koowaad waxa weeye hadda marka dhibaatada taagan iyo dibka taagan Kenya dad bay kismaayo kulaysay afmadow bay dad kulaysay xoolo dhaqatay dishay dad bay inta soo qabatay oo bar dheera keenday ay saftay markay saftay gidigo dhan way leeyday xabad bay kulaysay kuwa shabaab bay ahaayeen xoolo dhaqata masaakiin ay ahaayeen waxay ka dishay geeli bay ka dishay arigii ka dishay lo'diyey ka dishay waa soo noqonay barakallahu fiika walaal ayaa ku jira linka meeshaad naga soo wacaysay magacaaga walaal ku soo dhawaa barnaamijka magacaygu waa Axmed Xirow waxaan joogaa Birmingham waaye ku soo dhawaa barnaamijka walaal waa ku dhawaa walaalkii barnaamijka ducaali adigii gabadha waan idin salaamayaa bacda salaan marka aanu ka hadalno waxyaabaha ka dhacay magaalada Nairobi iyo xiriirka ay la leeyihiin waxyaabaha ka dhacaya Soomaaliya horta mar markii si loo fiiriyo ummadda Soomaaliyeed aad ayay u dhibaysaa oo dhibaato badan adduunka dhan bay ku baahsiyihiin way soo gaaraysaa mar markii si loo fiiriyana aad bay noo anfacaysaa markii loo fiiriyo ummadda Soomaaliyeed ama dalka Soomaaliya waayo waxay nagu anfacaysaa markii aan tandabo ku hormaro waxay noo anfacaysaa magaalada waddanka Kenya Ethiopia iyo khaasatan waddamada deriska ah marnaba maysan jecleen Soomaaliya inay dawlad ka hana qaado oo waxyaabo badan bay gudaheena ka shaqeynayeen markii tani dhacday waxa imaanaysa inay god u noqoto dhibaatooyinka adduunka meesha laga soo abaabulin Soomaaliya god u noqoto haddaysa Soomaaliya nabad helin inuusan adduunkuna nabad helaynin waddamada deriska ahuna ayna nabad helaynin marka aad waxaan ugu soo dhaweyneynaa ayagu markay baqaan annaguna way noo baqeen oo nabad aanu helaynaa haday laakiin ayagu ay dhibaatada nagu sii wadaan ay dadkeena isu sii hubeeyaan ay labada maalmood oo aad arkaysan markii maamul la sameeyo ama maamul goboleed u dhawaaqo ama nin uu yiraahdo ana inta amirka ah Kenya intuu yimaado wuxuu yiraahdaa dawladda Soomaaliya waa inaan ku wada hadalnaa waddanka dibadda ah waa in maalin kasta diyaarad la raaco asigoo madaxweynihiisa joogo ra'iisul wasaarihiisa joogo baarlamaankii joogo ummadii Soomaaliyeed joogto oo dalkeenii aan joogno ayaa intan dibadaha tagnaa dadka wax loo sheegaa meelahaas lagu shiriyaa ninba hoos wax loogu sheegaa laakiin hadda waxa imaanaysa war adigoo dhamaan idin ka baqaynahay wax sameysta marka dawlad noqotaan inala hadla oo adigu heshiiyo sababtoo ah anaga waxaan xanuujinayay waxaan dhibaayo oo dadkeena walaasha la dilaa walaalka la dilaa aabaha la dilaa adeerka la dilaa aqoonyanka la dilaa wax la dhaafaa umaysan jirin haddii marka Kenya aqoonyanka ama dadka dalxiisayaasha meelo dhaqaale ka soo galay la dilo anaga wax weyn noo maasa sababtoo ah dadka ehelkeena ayaa la dilay markii si marka aan nabad u wada helno waa inaan ka wada shaqeynaa nabadda Soomaaliya waa inay faraha nagala baxaan markii anagu aan dowlad noqono waxaan ka wada hadli karnaa meesha ay dhibku ka taagan tahay ilaha ay wax ka soo galaan sababta dekaday dadku ka yimaadaan eraboorradii ka yimaadaan xaladkay ka yimaadaan meelahaas oo dhan baa lagu la dagaalami karaa laakiin markii uur ku jirtada qofka caloosha ka jiranu ma baanto annaga calooshan ka jirana gudaha inaloo soo galay markii gudihii anaga madaxweynaha qudadiisii qaramada midoobad waad maqlayseen wuxuu yiri waxaan kula dagaalanay TV-yada idaacadaha joornaalada jaamacadaha iskuulada dugsiyada waanu ka adkaanu laakiin unugyadii weli nool baadiyaha ku jiraan magaalooyinka qaarkood ay joogaan si looga adkaado waa inaysan garab ka helin wadooyinka ay wax ka soo galaan waa inay barashar dhinacooda ka saaraan way dhamaatay meeshii inta qaramada midoobay ee intay tagaan ee lacag nagu soo qaataan anaga gudaheena isku kayna hubeyn jireen hadda waxay taagan tahay amnigu dhinaca Soomaaliya uu ka imaan karaa Soomaaliya markuu ku yimaado ayaguna amni helayaan Ethiopia amni Kenya amni Djibouti amni dunida dhamuna amni helaysaa markaas waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed war wax waliba aan isku qabno ceebteena aan qarsano dadnimadeena aan ilaashano madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaankan dooranay iyo wasiirada war aan daba istaagno xataa hadday wax ka maqan yihiin si sharaftaada banaanka ay u istaagto dalkaada dadka madaxdaadu uga dhigatay aan daba istaagno maamul goboleedyada waa soo dhaweyneynaa waxaan leeyahay dad wanaagsan aad tihiin aqligii ummadii dadkii waaweynaa waddanka joogaa tihiin war intaanu iskaashano dadka dibadda joogane
war colaada aad furanaysaan joojiya, war ciiraad wada qaadataane xoolaadan lahayn aad cunaysaan, ilmahaana lama celin doone si ay ciyaalkeenna u noqdaan dalkeenna nabad uga dhigano. Dadkeenna iyo dalkeenna iyo diinteenna wax ka wanaagsan uma jiraan aan difaacanno. Dadka maamul goboleedana waxaan leenahay walaalayaalo, dowladda garab istaaga. Markaad dibadda aadaysaan, xamartaga madaxweynaha soo raaca, nin walba iyo gobolkiisa diyaarad ka soo qaadanin adigoo kala taagan ha imaanaa. Xamar wada taga, diyaarad soo wada qaata, madaxweynaha dab istaaga, ra-iisul wasaaraha dab istaaga, dowladda sida loo kala sarray cagaarasi u korokoraysa loo kala qaada. War saasaan isu dab istaagna ummadda Soomaaliyeedna waa dad wanaagsan, laakiin qalbiga ha laysu furo. Qabiilkii waa dhammaaday, dalka barwaaqaa taala, sida wax loola soo baxa dunida dhan way nagu tashataa. Shaqadeenna la og yahay, dadnimadeenna wax badan ayna la ka qaataa. Kenya ganacsi ugu badan aan leenahay, Ethiopia aan leenahay, South Sudan aan leenahay, Uganda aan leenahay, Tanzania aan leenahay, Koonfur Afrika aan leenahay, Mozambique aan leenahay, Carabto dhammaan leenahay. War dunida annaga ugu qariisan, ugu dad fiican, aan isdhegaysanno, aan ismaqalno, sharcina kala hagan aan samaysanno. Aad iyo aad, aad iyo aad Axmed, aad iyo aad baa u mahadsan tahay walaalkaa qaaliga ee naga soo wacay Birmingham. Wax kasta wuu dhameeyey. Ciidamadan shisheeye xadimoy hadda ama Kenya ha noqdeen ama ha noqdeen maaragtay kuwa kale ee Muqdisho jooga, waxaan isweydiineynaa maxay ciidamadaas shisheeye dalka Soomaaliya kusoo kordhiyeen 7 sano ee Soomaaliya maanta joogeen? Waa su-aalan u bandhigaya adiga iyo maaragtay dadka. Waa su-aal aad u fiican in la isweydiiye rabo. War 7 years-kaas ama 7 sano ciidamada shisheeye ay Soomaaliya ku sugnaayeen maxay soo kordhiyeen? Ani fikir ahaanteyda ama sida ay iila muuqato waxaan dhihi karaa waxay qaribeen ma ahane waxba sooma kordhin. Sababtay tahay guri ma dhisin, dhaqtar ma dhisin, iskuul ma dhisin. Meesha horta ugu horeyda ee dalka laga hagayo waxa weeye qofka bini-aadamka markuu nool yahay wuxuu rabaa horta biyo cabir. Biyaha waxaa ku xiga nolol, inuu nabadgelyo helo, kabacdi waa inuu caafimaad helo, kabacdi waa inuu qofkii waxbarasheen, qofka xataa muxuu wax ku baran karaa? Biyaad cabta haddaadan haysan, meelaad wax ka barata haddaadan haysan, caafimaad haddaadan haysan, nolosha beyska hadduu kaa baabo waa mashaakil. Ciidamadaas waxaan dhihi karnaa waxay laayeen malaayiin shacab Soomaaliyeed ay laayeen. Waxay noo keeyeen qax iyo dhibaato kii annaga horay haysamaan. Dhibaatoba intii hogaamiye kooxeedyadu ay joogeen Soomaaliya, nin walba meelu hogaamiye kooxeedkii xirtay. Laakiin markii ay soo galeen ciidamadii cadowga xabashada oo deriskana oo aan ognahay dhibaatada iyo cadaawadana dhex taala, waxaa noo yimid dhibaato iyo burbur iyo qax iyo dhiig daata iyo mey daadsan iyo magaaladii oo mugdi noqotay ayaa timid. Uganda iyo Kenya markay soo galeen kama kadaalika ma aysan sameynin yacnii wax haba ahaatee. Waxaa la yidhaahdaa waa biiskiibar adduunka u yaqaana, waa nabadgelyo, nimankaana waa balaayikiibar. Ani saasaan u arkaa waa biiskiibar, uma arkay balaayikiibar aan u arkaa. Sababtay tahay dilka iyo dhaca iyo joogtadu waa uu yahay. Dowlad alla dowladdii timaadana horta mid dowlad laguma noqonayo. Dowladda iyo shacabka in la kala ilaaliyahay wax dowlad lagu noqonayo maaha. Xalimo ku socono, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Walaal ayaa ku jira kusoo dhawa barnaamijka walaal, meesha aad naga soo waxaysay magacaagan insha allah, kusoo dhawa barnaamijka. Ha, asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la dhahaa Sacdiyo, waxaan kasoo wacayaa London. Waay walaal, kusoo dhawa Sacdiyo. Waxaan umaleynaya inaad ka hadlaysan Kenya, waddankeena masaxdi kusoo dhashay qalad. Sax. Haddaan fikradeyda ka dhiibta, Kenya waxaa u arkaa waddankeena inay qalad kusoo gashay, oo iyadoon inay soo galaan waxaa keentay horta dadweynaha Soomaaliyeed oo kala jajaban oo aan isku duubnayn oo isku dhiiga oo walaalka hadduu Kismaayo ku nool yahay iyo hadduu Muqdisho ku nool yahay iyo hadduu Hargeysa ku nool yahay iyo hadduu Burca ku nool yahay, dadka Soomaaliyeed waa walaalo, waa isku wada DNA, isku siwaana loo wada dilaya, isku cadow waa leena. Soomaalidu ma gabdhahay ka aqlixin yihiin nimanku? Waxa weeye nin iyo naagba waa inaan waddankeena u istaagno, waa inaan gaalada iska difaacno. Nimankan Al-Shabaab la sheegahay waa niman ay soo dirsadeen gaalada oo rabaan inay waddankeena ku qabsadaan. Waxa weeye maanta haddaa aragtid Soomaaliya maxayd intaasoo 1,000 oo ciidanaa joogta oo maxayta United Nations ay u direen,
أفر نم أو كتير تعم حياة ماشي دجناين إيشيك أو حياة نهنين يكتلين عين حد ولا يركع يكتليانه وبيكون مر إيشيك عين حياة جبلهاس جبلهاس أفر نم أو حياة أفر قارئ ولا تا أو سماله ده كده قد شن دقيقة إيك عين كرتو بعوضن كاني أتمنى الله إنه قصده حدري لك عين عيق حياة يلايت نيشنك قرب هذا مدوا بأفريكان كإذا ما ذي وتا هل معلم بيكو كعين كرا وحيس أوك عينين إن العدن كعنا بير ربان وضن كنا اللي هو قصده أنت للاور يا وضن كنا وضد كنا اللي قال عليه وقبلها إنه مرسلني من أجل النبي أنا عرورة حرانة دلنا وأدي سنو كده أم حياته وضن كنا هذا نوفر بره مركب أمد الصومالية وحدي لها فدي هلا كع أديت وضن كنا حريصنا تعالوا قبلها إنه يسقور سني أديت نمرك على السلام والسلام يا سكحرة إنه أن أنا ود وحنا ودني ود كفرك أكسية وسكحرة مع مركب وحين لا يهي أن أدي كمان وين السلامي السلام الله خير أعرف عن بعض كنتين معلم والبتي فيه هلا قصي وداي ودن كنا هل حضرنا وقدر صنع يا ولا ليالو حدي ضد ودن كنا أن كي توبي يا رواني نتجيان ما أنت عبد الله يوسف الله ونحرست أسوأ ذيك سدين أو أنتوا سوا تبع أنت صو كل أم حرس أو وتمقدش كياني أنت صو كل أدوة صو ما يل الله يي أستغنى ما أنت ضد إيران هل كفك دقائق دي كلا ولو قد لها يا ورأشي ولا ألك على وقت مقبض كذا لو كويا لا لمنك وتكيا يتوبيا وحأشي لها يا ودن كي يبيلهين ودن كي يوسف يبيلهين والحين تروح وأتضع قليله، سامالي ورمك اللي حدث سنة جارته، والربعين يدك كي ودن كي تشيان، إلى هيك بقات، مركز مقر جرف كسهر ما هي، مركو حوي وحان لا هي هاي حنيك ودن كي واتع الله هاي، أذن كنا إلى خير هاي السيو، مركز أنت فوق بحياة. أدي أدي أبو أمان سنت ساي سعدي ونقص وعدي UK، حليم ودك سامالي ذا رنتي و. dad waxaan dhacayo dhanka soo horjeeda een ama ciidamada sheeyaha noqoto ama kala qaybsanaanta ee madaxda Soomaalida han noqote maxaa u diid way ku soo dhawaa walaal aad ku soo noqon insha Allah ay waan ku dhawaa dar walaal anagu xagaad naga soo wacaysa magacaaga noo sheeg baraka la fiik aadir marani ka goosan maxamed nur balaa mahrad ka goosan baana way aadir ku sheegay محمد نور بالا هذا ما هو رواد كي يجوا يه ما قرنسا وياه كسر دو عاوه هاي ستة إن شاء الله هذا واخذ كمرك وراي عن كهاد لا يمر كهاد لمايو إن وعن كهاد لا يسوا ماله ده يكينيا معنا إن برنامج هذا ده نلص عن إن وحنو كهاد إن كينيا مصاحبة هاي سو جليتان كهدي سوماليا ما يقعد بيها أنا قلت با وأنا قلت بانو أركانه وشخصية دي المكان كانت قلت بانو أركانه سببت وحوي سعى وكو دقي سنينة هاوي قلت بانو أركانه وحوي كينيا هي إذي كالاتي مي أجهاني بيبا وأختي نو العق بيغاتان صح نينك حرشيكا أما كينيا نكوه غاتا كوني باو بغل بغاتا راشدو اللي يدو اللي واغ عسكري صومالي صومالي كان اف بقول بو قاطا ولبا مدحوينه انو دور غرو خيدي انو ما سينه اد ثلاثيتا وارن marka wax weyn lacag siisada ku qortii askarigi kale inta soo qaadanaya oo aqtaagay ki wadaniga ha ee haaska hanu wa aqtaagay kaasna kun iyo 200 na uu qaadanaya dhaqtarna uu leeyahay saashina uu leeyahay buru hoydana uu leeyahay adiyat way سين واي العقد هذا كم طال هذا كم ورث محاكم له سين واي كان حقوله وارن إن أديات باو ماس أديات باو ماس أنا كده ما يستو وحنا أورنا يعني وحنا هين ونربان هسه سما راله هو نبان هسه سما للهنا واقف سما هذا كفرت وحنا لا يهاي وحنا لا يسقلا ده كفرت سما ده وحنا لا ورعقله وعن كنا dad aqli wacan waa leedin walaad baa leedin aqli yani wax garad baa leedin war halka sidaan u yeelna yeela
أنت ما يسقوني فريس ما الفريس عندنا فريستان ده كينا أستراليا أو إن أنتين حبسيك كإلى الكداية أو كفينيا كإيرس قابا كداية وسهول لنا هي أو إن كينا هدوليننا أو ما لحدينا هدوليننا وروح الله يدين ما هي عمل وعن كان أو تصدى إن لا ينو هذه لكن أنا كقدر صدق ذلك الصومالي وحقوت الله أم الصومال لأن هنقطه أما مالك له هنقطه dadka Soomaali waa dad muslimiin aan Ilaahay wuxuu amray inay noqdaan dad muwaahidiin oo Ilaahay ka baqa laankan iyo waxaan la sheegayna de wax Ilaahay na amray ma aha marka adiga laftiga waxaan jeeynaa inaan dhinaca iska saarin arintan aad ka qayb qaadato oo aad Soomaalnimada iyo Islaamnimada ka shaqeyso taas ayaa ka qiimo badan waa inuu ku gaari karno wadankan oo jeedo oo 6-4 wadan ka kooban hal calan ayaa ka dhaxay oo United Kingdom baa leeyahay ana jeenayna Soomaalnimada iyo Islaamnimada aanan hilmaamin oo mar walba ay taa ku dadaalno in qabyaaladii iyo xumaanta aynu qalbigeena ka saarno si ay ugu badbaadno qabyaalad ka hadlay ma ayay imkay waxaan ka hadlay aniga isla aqligaygu iigu muuqdaan ka hadlay aad iyo aad may waa ku raacsan arinta aad iyo aad baa u mahadsantahay meesha daga soo wacday insha Allah waxaanu la gambaan joogaa aad iyo aad joogaa mashaallah barakallahu fiik de bal nasawac markii aadba ay baashu taaganta waa loo baahan odayaashu waa loo baahan yahay inay arinta Soomaaliya kala saaraan uma baahneen in dad shishay noo yimaadaan wax noo sheegaan oo wadankeena maanta maamulaan gabdho badan baan caawa dhageysanay runtii aad iyo aad lahaa ragii Soomaaliyeed lama hayo marka aad baan kugu mahadcelinayaa socitaankaaga qaaliga aad baad u mahadsantahay thank you Halim oo maqlaysa ta wuxuu leeyahay aw ragii madaxdu gabadha hadda niga bixis waxay tiri aan ragga Soomaalida waxna ka tageen Kenya iyo qolooyin kale meesha jooga waxay rabaan inay meesha joogaan oo iska fadhiyaan aan ragga dadka qaar ku xilay $1,200 buu qaataa ninka Kenyaatiga aan askariga Soomaaligaana $100 baa la siiyaa xataa cadaalad halkaas ma jirto aan hadii qowdaha shisheey doonaa inay Soomaalihu qabtaan maxay ciidamada Soomaaliya wax u siin waayeen oo lacagti iyo maalka ku bixinayaan Soomaaliya loo siin waayay dawladda Soomaaliya dadka Soomaalida meel la soo keen waayay waa kan dawladda iyo shacabkii la kala qaybiyo oo dhibaatadii iyo gaajadii isla marka qof kale link soo galaa la yiri Xaliim Jaan soo laa ku soo dhawow walaal assalaamu calaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh xaqeed naga soo wacaysa magacaygu waa Mahad waxaan ka soo wacay Norway waa walaal ku soo dhawow barnaamijka daqiiqad ba haysata si aan dadka ugu qaybino marka daqiiqadaadu ka faa'iideysanayo ku soo dhawow magacaagu maxaa walaal Mahad la yiraahdaa waxaan ahay weerar Soomaaliya waaye mahadow waxaanu leeyahay ciidamada Kenya ma saxbeed inay dalka Soomaaliya soo galo marka jawaab baan ka sugeynaa assalaamu calaykum taasii jawaabtaadu waxa la mid ah ogaan inay wadanka soo gasho ma saxba yahay marka waxa saxba lagu ma jeedo yaa waxba lagu naqaan ciidamada Kenya wadanka maxaq ay u leeyahay inay soo galaan iyo inay soo galaan taas waxa uu sharciyeeyay Cumar Cabdirashiid oo u saxiixay inay ciirasha badda ka qotaan shidaal marka taas meel ay leedahay maarta meel loo raacay leedahay taas waxba yaa lagu daal Soomaaliland Puntland waxaa qaatay Itoobiya Kenya waxaa loo xilsaaray qaato Cumar adoo adoo naga raaliya topic ina meel kale akhri uga baxna ma dooneyno adiga fikradaada just ina noo sheegtid hadii ay ciidamada Kenya soo gelitaankeedii ay saxayd iyo in kale aan anu intaasan aan ku diinay taasan barnaamij absolute waa khald inay soo gasho okay inta aanu doonayna jawaabtu waa inta aad iyo aad dad u maadsan tahay laakin maxaad ku tiriidhe laakin weydii maxaad ku tiriidhe waaye saabt sheeg waaye laakin marka su'aash kaga jawaab haydiin inta kariyo sheeg waxaan ku iri in macnaha ay soo gasho Kenya dawladda Cumar Cabdirashiid oo saxayda inay ciirasha biyaha ka qaato shidaal taasay ku soo gashay okay laakiin kuma soo galin maalay taasna waxa ku daliila daciifnimo ama ma teeno waxa ku daliila madaxweynaha soo wac markaas wuxuu uga tacsiyay dibki ka dhaca wasiga markaas uu san uga jawaabin raisul wasaaraha soo wacay wuxuu tiriyay madaxweynaha wadanka hadda haysta Kenya madaxda dawladaha dhan caalamka ayuu soo tiriyay Xasan Sheekh Maxamuud oo laba jeer soo wacay muusan dhihin wuu soo wacay wuuna iga tacsiyay Ra'iisul Wasaaraha Sharm Ra'iisul Wasaaraha Cabdishir Doore oo wacay muusan dhihin wuu iga tacsiyay marka waa daciif meesha ayna dhigtay ayaynu naalnaa gabadha muuminada ah oo sharafta leh meesha fadhido eriga kelmadda ay leedahay waa mid saxa
ووح عنك الضعيف نمشان الليكتي إنه كي يمان مدح إنه إلوك كجيد هذا كهرنا دورين دهارو أو تن كهر ريسي تن كهر ريسي كي مدح وينها كوري الشيخ شريفة ويحو يلمان ليد أمه يسا موتا كان يسوقلان صح وزيرك كان لقى يتحجي ويحو يلمتا غارنا وتوريزم نيك اللي يلاح الشيخ شريف وضعيف نمو مركا وحبايا لقود دارين حلاليستي وحانا حلاليستي كفري عبد ومارين عبد أصابرين آدي أحمد مدوى آدي أحمد مدوى آدي adiyad mahdo mahdo ador ador raale walaalo een hal daqiiqo aan ku sii dad fara badan baa ku jira barnaamijkan adiyad adiyad baan ku salaanaa ninkaas waxa mahad oo naga socda wadankaasi Norway adiyad baan uga mahad celinaa ma arintii sidii qiimaha leh u maareeytay u cadeeyay inaan raaliga ahayn ciidamada Kenya Soomaali jooga ay se daciifnimada dadka Soomaalida haysta inay tahay ilaaw naga saar qof kale ayaa leen ku jira ku soo dhawaa walaal حقيقة بدنا قصة وعيسى ما جا عاجن وشيك بارك الله فيك هل دقانة هي ستة إن شاء الله كنت شو قصة وعيا النرويج ما جا عاجن واحد واي قال لي هذا ما رك تجوان إذا ماذا كينيا سوق اللي تان كذي مصحبوها ولا لها أنا وحنا وارك شخصية دي ذا وحصحة وأنا وما نبان مركن وح please with you that's why hadder badiga dadka reer Kenya ay yalaan magaalada caasimada Nairobi okay waxaan ka rabnaa inaad jawaabta nasiiso sababtay sax ku tahay inaad noo sheegtid walaal waxay sax ku tahay dadkan ayagii baa nabad galiyala oo habeen iyo maalin la weeraraya oo dadkii u imanay laaf duubanaya oo dadkii anaga dhibta nagu haysta ku qarinayna oo hadder ku TV-yada kula fadhiya ay aad u taageerayaan waxa ka dhacaya oo ayo ku aaneenaya wadankeenay galeen wadanka walaal waxa soo galay Afrika oo dhan waxa soo galay intaas oo dowladood kuwana ma aragtay in maanta la yiraahdo waa kuwo wanaagsan oo ma taqaana aad iyo aad dowladda la shaqeynaya oo anagu aanu taageerayno waa kuwa jinnibiyo ayagu dhinimo arintaas waa ka qabtay eesa horti dhageyso ma maqleysa walaal meenaan halka kugu yar qabto aanu soo wacay oo yiri dadan waanu sheegney Soomaaliya jooga maxay u soo koriyaan adoo raali halka insha Allah kuma aanan af jirin maale raali kama marka dhaafina daqadaad waad qaad jaceen xaliimo aan ku siinaa marka akhi dhameystay wax yar ba barnaamij dhageysiyaasha kale kartaa wax yar gabagabey way waa ku sii soo gabagabey marka dadka iyaga anaga daran ku joognay haday Kenya sharci ku galnay inaadar aad badmaas aad badmaas santay xaqiiqada ayaa laga leexan xun baa dhacday waa maasad aad badmaas santay yani dhigayaan wadan gelala soo galo iyo socare dadku labadaas waan la socona waniga hadda ka hadlaynay maanta meesha jooga gabi ahaan walaalku uu sin maqlin baan u malaynaa bal arintaasina ugu yara celiso u yara barayaniso waan jeclaanba horta waxa weeye walaalku uu naxariiqsan yahay waxaan arkayna waana shakhsi Soomaali ah oo kulli waa u jeeda af Soomaali ku hadlaya laakiin Kenya u garbeynaya Kenya hadii dhigoodu yaalo Kenya dad bay dhiga keentay kuwii intay garda duubka u soo qabatay ee guryahooda kala soo baxday ninkii odayga ah wiilka miyuunan daawana uusan Soomaali ahayn ninkii odayga ah miskiinka ee af madow joogay saddexdiisii wiil ee keligii uu dhalay maanta gablanka la dhigay ee Kenya ay ka dishay miyuusan daawanin wiilkani miyuusan daawanin Kismaayo diyaaradii inta la dulkeenay lagu garaacay miyuusan daawan wiilkani miyuusan daawanin oo uusan arkinin dadkii xoolaha laga laayay mida kale ma la taageerin waxa la yiraahdo Kenya iyo Uganda gidigooda dhanba baadil bay Soomaaliya kusoo galeen Ethiopia Kenya Uganda Burundi badal bay Soomaaliya ku joogay Kenya na waxa weeye wixii ay maxay ahaytay ay baalkii ii sheeg dhigatay caani dhigaalka ay oo dhigatay cabtay Masha Allah walaal kale ayaa ku jira line ka telefoon ku soo walaal salaamu alaykum magacaagi meesha naga soo wacaysaa insha Allah Hello Waalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatuh adigii gabadha walaashay idin la degto idin salaamay waa codka kor yar u qaad taleef hadda television naga daawanaysan codka hoos u dhig walaal adoo maadsan
السلام عليكم. كسر دو برنامج كهذا الولان. وحان كحنا إن أنا كمقلينين أو تلفون إن أنا نقص وعي سد محو حاجة موبايل ك. مركو عم قاعد صرنا إن شاء الله إن أنا نقص على سو أو مرة بعد كقبلنا. هدي يوقف كجرا قف كله كجرا أنو لين كتلفون كقبلنا إن شاء الله. كسر دو ولا برنامج كمشي أنا قص وعي سدك سو ما راح قاعد صرنا قفل بق إنه صو قابيو مركو حضلايو سأنا وقت وتقيب سنو. كسروا هلا وكسروا ورا البرامج هلا السلام عليكم وعليكم السلام كسروا ورا البرامج إن شاء الله أوكي السلام عليكم معي هو عبد الله هذا الماجور واي وجو ودن كنيدرلاند واي حان شو بينك ديب تفكر كي جاء كينيا سيدا أي ودن ككسر قشي ما حقبة مسوا حق دره waxay aniga ila tahay in ay tahay xaq darro in military Kenya oo dadka Soomaaliyeed ee masaakiinta ah ee degan ee maxay dhahayeen gobolada Jubooyinka ay si qalad ah ay ku layso sax tan kale waxa la mid ah ninka la yiraahdo Axmedoobe oo asigana xaq u leheen in uu awood ku qabsado magaalada Kismaayo oo garab siinayo qofkaas uu ka go'ay waxaan jeclaan lahaa shakhsi Soomaaliyeed oo xalay maxaa la yiraahdaa question time barnaamijka la yiraahdo ee BBC da ka baxa ayaan doonaynaa bal shakhsi Soomaali ah si uu taageero gaar ah u siinayay ciidamada Kenya ee waddanka Soomaaliya joogay bal horta intaanan clipkaas aanan shidin waxaan jeclaan lahayn inaanu walaalka inaan anaga ka qabar ku soo dhawaal walaal barnaamijka salaam aleekum wa aleekum salaam walaal xaqaad naga soo waxaysa adoo soo koobaya maaragtii ciidamada Kenya masaxbay Soomaaliya ku soo galeen walaal waxaan kala soo hadlayaa London waaye walaal aniga mid runtii aniga fikradeeda ma taageersanayn laakiin su'aashu meesha taalo xitaa Soomaali ayada isnacday markii ay dhexdeed isnacday oo wixii suu quruwada ayaa umada Ilaahay abuurto dhana Ilaahay tusayna nacaan markii Ilaahay iska jeclaato oo wanaagsanaadaan oo is urursadaan sidaas ay ku jiraan anagana sidaas ay nabadayaan magarate waxa ay dirsiidii dadka la qabsanin qofna wadankiisa adoon is dileenin cid dileen karta ma jirto adiya marka rag Soomaaliyeed ha iska dhicisnimada iyo dulinimada ha iska saaraan oo si karti leh ha u dhaqmaan oo sida caalamka loolaha la bartaan aad iyo aad baa umahadsantahay waa fikrada aad iyo aad waxaan la yaabay waxa yaabaa wax ka mid ah madaxweynaha xataa markuu khudbadeenayo halo waa kuma qalayna walaal haa madaxweynaha markuu khudbadeenayo xataa sida madaxda kale loo respectiga loo wada fadhiyo loo wada sugayo waxaa u maleysaa kaligiisna meel cilmi taariikh dad badan xataa ay kuraasta fadhiin wallahi aad ayaan wax u dareemashay marka ilaahay sharafta dadka rag Soomaaliyeed anagoo dhan Allah noo soo celiyo aad iyo aad laakiin mas'uul baynu koodana dhamaanteen kaliya mas'uuliyad saaran maaha madaxweynaha waa mas'uuliyad saaran dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waa dad waa runta Allah qalbigooda Allah isu soo dugo aad iyo aad marka arintaas aad iyo aad baad ugu mahadsantahay fikrada qaaliga aad soo gudubtay intaanan qof kale ka qabno waxaan jeclaan lahayn shakhsi Soomaali ah saan jeclaanahay laakiin taageero buuxda siiyay waddan Kenya ayaa xalay laga sii daayay idaacadda BBC da qaybteeda barnaamij la qabto oo la yiraahdo question time hadalladii ninka Soomaaliga ee waddanka laga yaabay inuu Soomaalinimo ku joogo waxa uu maanta wax ku helay inuu Soomaalinimo taa inuu wax ku ama caruurtiisa ama xaaskiisa ama noloshiisa wax ku qabsaday inay Soomaali tahay laakiin sida uu hadlayay waxaan jeclaan lahayn inaad nala daawataan reedii wuxuuna yiri sida tan What has the government learned from the siege in Kenya and can the British public feel confident that it couldn't happen here? The ghastly events in Nairobi and what can be learned from it and can the public here feel confident that it couldn't happen here? Louise Cooper
In an environment of austerity and cuts, I think what it's reminded us of is the importance of our security policy. And this is probably one of the few areas, big cuts of defence, actually we need to maintain spending in this area. I think terrorism is possibly a war on our political class. Assistance to people in terrible... by the war in Somalia for the last 22 years. And Kenya has gone into Somalia to restore and to get rid of Al-Shabaab. Yeah. That will have made us suffer here in London. Now, I think our government, the British government, has not done enough to support materially the Kenya government in order to liberate Al-Shabaab of the Jubaland region, which okay. Kenya has liberated. And okay. I think that is what this government need. We need actually more support, more resources, to be pumped into the Kenya government. I don't agree with my Honorable Leonard what he has said. Those people are evil. They are evil. They don't represent any faith on this earth. And daawad ayaa saad aad daawateen shaqsigaas uu ahaa shaqsi Soomaali oo runtii magaciisaanan haynin laakiin waxa uu hambeliyey oo uu sheegay in ciidamada waddankaasi Kenya ay wax fiican ka qabanayaan dalka Soomaaliya oo xataa ciidamada Ingiriiska ah Always defending Islamophobia, blaming violence and everything, not surprising that one in four people are suspicious of Muslims. Why can we not talk about terrorism without bringing Islamism into it? I mean, there is a fairly serious question, which is that it was an Islamist terrorist attack and it tends to be Turkey. حتى لا تسألتان دلقاء صوماليا إن الكرافات بين قميسياشي يوربيان أوكالقا بين صوماليا شنوطن ونفدي إيو صوماليا كالبات ولويقا المدينية إنه ما انتنا غير مخيمين وضد كاسين حريتي سن لينككو حقيان حتى كقبنين وكسولو ولا برانك السلام عليكم هلو السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله وبركاته كسلوا البرامج مرلوات أد ما نقول له وهي برنامجك وتوعيان أن مرلوات أنا خصوصا نقضي وتوح والله لا يا وأحمد ومنك مركو هذا يحمل ورسمي مركو هذا خصوصا قال يقول هذا أنا خصوصا لابسي وحنا خصوصا لابسي وح كلام ماهن وحويان ضدك وحيا رب ضنا وسخير قال ضم باش على الله وحيان إن أنا كلا إيش صح وأجي ضلك يا قال لوجو يا أبو هاي إذا ماشي شيء يعني صار قال عبد الله يوسف مدح وينها الله دورتي واتقرن إيشان waxa lagu diray oo la isku uleeyay Kenya ay ahayd barnaamijku isku uleeyay oo ciidada isku uleeyeen ayadoo ciidanka la wada taageersan yahay waxa ay ahayd ciidanka dariska ah dawladaha dariska ah inay dalka soo galin macnaheedu waxa weeyaan dawladaha dariska dadku haday daris yihiin waxyaalo badan baa ka dhaxeeya dhibaatooyin baa dhaxmara calaamada jira dal baa la isku sheetaa oo xuduudiyaha ka dhaxeeya sida awgeed in dhibaato hore ay jirto ama dhibaato hore ay jirto awgeed ayaa loo diiday in dawladaha dariska ah ay soo galaan Soomaaliya markaas waxaa la codsaday igad oo kale afriikada ka shisheysa oo inaan xuduudka isku haysto sida Uganda oo kale ama wixii ka shisheeya Djibouti oo kale Burundi oo kale waxyaalaha noocaas ah ha yimaadeen baa la yiri si ay dalka u asixiyaan u xasiliyaan macnaha waxa weeye marka dadba anaga maanta waxaan la kala safarnahay Kenya iyo waxaan la kala safarnahay Ethiopia iyo Uganda dadkayagii iyo dalkayagii waa ni lownay ba macnaha adifada qabiilka ayaa halka gaatiin hadda wiilka walaalkeena hado meesha ka hadlayay ingiriiska oo maanta aad loogu sacabinayo waad u jeeday macnaha cadiifad qabiil weeye wuxuu ku hadlayaa ma ahan cadiifad qaran cadiifad wadaninimo cadiifad Soomaaliyeed maysan ahayn waa cadiifad qabiil haa iyo mid muslimnimo xataa midna maysan ahayn waxa weeyaan walaalkii kale oo Sanad Magna naga soo wacayo sabood garaynaya nimankaan oo ku sabood garaynay macnaha waxaad moodaa hadda Soomaalidu inay u qaybsan tahay oo qaadan leeyeen Uganda leen Uganda ma lihiin anagu mana rabna dadka inay joogto maxay keen yar ma rabno dadka inay joogto laakiin waxba waxay ka shisheeyaan waa run oo kulli wadanta lacag bay soo dooteen Soomaaliyana maanta waxa weeyaan 3,000 ama 5,000 ama 10,000 oo jooga 20 wiil oo shabaab oo 3 gaabi oo ka dhawaa wadanta dalka kabaysan saari waayay ujeeddada ay u joogan waa danahooda ma aha danaha
inay lacag ku qaataan lagu biilo meeshooda ay joogaan dalkaana sidaa u baabaasanaada u joogaan marka maanta raalli kama ahin ninka dagaalka sabaa noqdeen inuu dalkayga joogo laakiin waxaa ka sii xun aad iyo aad axmed waqti oo nagu yar dalaadeed waxaan ku siinayaa 10 seconds inaad kusoo gabagabaysa insha allah ha waxaan kusoo gabagabaynayaa waxaan kusoo gabagabaynayaa waxa weeyaan annaga maantay waxa weeyaan dalkayaga ad inaan gaalo la kala safanaa nooma fiicne soomaaliyey inaan gaalo la kala safano oo yahay hebel baan noo fiican iyo hebel baan noo fiican ma jiree kulligood intaan gees ka marno oo waxa kan meesha joogo iska dhaafno annagu aan wax qabsano oo dalkayga qabsano waxa weeyaan haddaan dhiliyaa puntland bay kasoo galeen waxay kasoo galeen somaliland bay kasoo galeen waxay kasoo galeen jubbey kasoo intaas o dhan qabiilay u qaybsan yihiin waa sida esta oo kale tamaamulada la sheegayo hadda qabiilada u qaybsan oo kale wey marka waxa weeyaan dalkayagu rajo lakama qabno inuu soo noqdo gabdhahayaguna halkaasi ku guur beeleen ku saraf beeleen kumana magac beelan ilaahay dadkana kusoo jeexdiya qulubtooda aad iyo aad ba axmed aad iyo aad baad umahadsan tahay jawaabtaas xaliim adan ku siinaya oo wax badan kaa jaray dadku qaarkood waxay isku haystaan qaar kenya inay sidii hadda ninkaas b b c da ka hadlayay inuu ingiriiskaba cambaaraynayo waa nin soomaali ah magac soomaali wax ku cunaa waddanka ingiriiska magac soomaali ku joogaa magac kenya kuma joogo hadduu ku joogo dee haddii la yihahdo ninkaanu waa nin kenyaatiga dowladdan ingiriisku uma ogola way kaxaynaysaa ninkaasuna xalay madaxdii ingiriisku xagxaganaya marka annagu miyaysana waqti inuu ka xishoono xataa dadyowga aynu la joogno waa siinaya dadyowga inaga aynu la joogno inaynu xataa ixtiraamno ila qof maaragta waddankiisa kugu soo dhaweyn sidaa loola hadla runtii aad iyo aad wax fool xun wey wallaahi ducaalow asaga keliya ma ahan waxaa dhacday oo kaleeto ninka la yidhaahdo doctor k oo ka hadlayay aljazeera english isagana saas oo kaleeto laba kaloo soomaaliya kolmo ku ahaayo ku dheganaay runta markii la rabo BBC question time-ka ayuu tani midka kaletana wuxuu ka hadlayay wuxuu ka hadlayay ninkan aljazeera english uu ka hadlayay run ahaantii ninkaasi wallaahi baan ku dhaartay nin soomaaliya uma hadli kara kenya dhulka ku jiiday waa nin cadaana waa nin tegay soomaaliya unisom xilligii unisom ayuu soomaaliya tegay xilli ka dambeysana n g o u ku tegay kenya runta u sheegay sida ay meesha dadka kusoo galeen waxa ay yihiin baaqi ay deen xataa qiyaas ahaan anigu ma caranayn 17,700 oo ciidamada amisoma ayaa ku jiro yiri soomaaliya shabaabna waa u caal waayeen mana u caal heli doonaan nimankii soomaalida ahay waxay ku wada dhegeen ninkii ayakaas kan keliya maahan waa aljazeera english laba kaletoona waa kula doodaysay run ahaantii markii la rabo wuxuu isagu si fiican u jiiday kenya waxaan yacni ito soomaaliya inay al-shabaab u digeen kenya iska dhigatirtay mid baa hadda norway kasoo qaylinaya wuu oynayaa waa soomaali cod soomaali ba ku hadla dhiig baa la daadiyo leya waa isda dhiiggii af madow lagu daadiyey miyuu ma biyu ahaa aawa dhiiggii kismaayo lagu daadiyey ma biyu ahaa aawa diyaaradii doomka ahay dadkii lagu garaacay annagu ma aanaan dhihinin kenya ha lagu duulo oo ha la baabi'iyo ma garatay kenya xuduuday leedahay laba dowladoodoo darisahaanahay darisnimadaan isku ixtiraamno dowladda soomaalida waa ixtiraamaan dowladda soomaalida waa inay ixtiraamaan hadda fiiriya sharaf xumada wallaahi ninkii waa runtiis qof kastoo soomaaliyana waa daawaday oo damiir leh dhiigga dhan ay xanuun ina maxay ahaytay inaan loo jawaabinin hurukiya wuxuu u hambaliyeeyey uganda u hambaliyeyey kenya ka bilaabay ethoobiya u hambaliyeeyey jabuutiya u hambaliyeyey wuxuu u hambaliyeeyey intee xasan sheekh kelmad uu leeyahay soo ma qaaday xasan sheekhna wuxuu yidhi haddaadnaan westrankia wuxuu ku yidhi haddaadnaan shabaab baabi'inin halkaan idinkugu imaanayaan qof baalley ku jira walaal asalaamu calaykum kusoo dhawa barnaamijka adiga oo soo gaabinaya maaragtay fikradaadana soddon sekond ku darsanaa insha allah maasanta walaal asalaamu calaykum calaykum asalaam codkaana kor yar qaad waaidin salaam walaal adiga gabadha walaashiyaba soo dhow magacaaga noo sheeg horta magacayga omo cabdalla idinka soo wacaysa faranta waay omo cabdalla kusoo dhowo waan dhowaay walaal waaidin salaamayaa ducaalow nin fiican baata adigana dadka wax fiican baa usoo jeedisaa mar walbaba waan ku hambalyanayaa horta number one jazakallahu khayr number two kenya annaga hadda kenya hadda mar dhaweed baan ka imaanay kenya xaasidka koowaad waaye
adigoo waxa lacag heyna xitaa waa iska qabsanaya lacag keen wax walba keen dhibaatada ay ku hayaan soomaalida ilaahay baa xisaabi kara kowdhe waagadhaddii dad laga dilana waxaad aragtay bay soomaalida sameynayaana waaba iska qaar baaba oynayaba soomaalida dhahayo waan ka xumahay kenya in la dilo ma fiicno kan san ilay annaga dadkeenna waa dhameeyeen nag bay ka dhigeen ma fahantay wax adiga shaksiyan kuu yimi miyay jiraan oo kuu sheega arrimahan hadda aada noo sheegaysa ama dumar ha noqdeen ama caruur ha noqdeen aniga kolley waxaa igu maqaalaa in kenya soomaa mar dhaweed baan ka imaaday oo kenya lacag adigoo waxbayn baa haday guriga inti la iskaga kaa soo gala caawa raf baa jira leeya dadka eber baa laga siinayaa shinan lacag adahaynin baa caawa xabsiga lagu geenay hadii la rabo ma fahantay waagar laakiin hal mid ayaa waxay tahay wax laga naxo oo laga xumaado ilmihii yararkaa iyo dumarkii meesha lagu dilay qofkii damiir la horta wuu ka naxayaa ma fahantay aad iyo aad annagana kuweena waa la dilaa oo way iska cadday sida gabadha walaashay sheegaysay aad iyo aad ma fahantay marka muhiimadaba annaga noo taalo waxay tahay dadkeena soomaali haddaan nahay waa inaan magaca soomaaliyeed intaan qabsanno aan ku xisaabtanaa soomaalinimada waxay tahay oo gaaladu waa israacsan tahay annagana aan israacnaa islaam haddaan hata ahaatee soomaali waa inay weliba dad walaal noqdaan oo madaxweynahooda iyo dowladdooda waa inay respect siiyaan oo ogaadaan wixii qaban karto dowladda iyo waxaysan qaban karin aad iyo aad aad iyo aad sigaaraan ku salaamina jazaakallahu khayr dadka soomaaliyeed gabadhan waxay sheegaysaa in kenya guryaha loogu soo dhaco oo lacag keena la yidhaahdo ragga soomaaliyeed ama dadka soomaaliyeed dadkeena qurbaha ku joog ma joogo barnaamijka waxa haysataan baa la yiri laba daqiiqo labadaas daqiiqo umalayn maa inaan phone call dama qaadan doono gabagabadii iyo gunaanidkii baan ku jirnaa wallaahi gabagabadii iyo gunaanidkii waa ducaalo horta barnaamijka soomaaliya haddii la yidhaha arrimaheeda waa laga hadlayaa maantayto ma dhammaanayso laakiin gabadha walaashay umar cabdalla warke ee tiri jazaakum allah khayr waxa weeye horta dhibaatada ay ku hayso kenya runta markay tahay ma ahan inaan jeclaysanayo maanta jacayl uma qabo laakiin soomaalida tagtay etoobiyana laguma hayo ugandana laguma hayo soomaalida marka tagta ma garatay kenya hadda maalin alla maalintii maxay haytay hadda dadkii way banaan baxeen markii westergate uu problemkii ka dhacay westernka iyo idaacadihii caalamkii baa taagan waxaa la yidhi no soomaalida lama taaba karo haddii aysan westernka iyo caalamka iyo waxa dhan taagnaan lahayn soomaali maanta waa la baabi'i lahaa waxa ay kenya ka gambatay maanta waa saxaafada dul taagan ma garatay ayay ka gambatay caruurta yaryar horta ma dhahayo anigu caruur yaryar hala laayo ilmaha yaryar waa ilmo yaroo saqiir ah waa ilmo yaroo maxay tahay magaciisa laakiin kenyagunaanadkan qaadan doona waa qofkii ugu dambeya insha allah kusoo dhawo walaal waxaad haystaa 30 second insha allah hallo asalaamu calaykum calaykum assalaam walaal waa in salaamaadii gabadhaba wax magacayga waxaa la dhahaa sacdiyo haddaa ay tahay in la hadlayo waan kusoo noqday barnaamijka waa dhegeysanayo maanta oo dhan marka waxa weeye horta barnaamijkan waa barnaamij aada u fiican waxaan jeclaan lahaa inaad kusoo celcelisaan waxa waddanka ka dhacahayo oo dadka aad baraarujisaan oo wadaninimada aad sidaasoo kaleta noogu soo bandhigtaan ilaahay khayr hayna siiyo midda labaad waxaan leeyahay anagu waa ka xumahay dadka kenya lagu laayo oo maatidaa oo shoob centerka lagu laayo wax ay galabsadeen lama arko marka waxa weeye maxay hata inaan terroristana laku magacaabo magaceena la ceebaystana ma rabno waxaan leeyahay ummadda soomaaliyeed waddanka waxaan ku xallin karnaa oo waddankeena aan gumaysiga uga saari karnaa oo ciidamada shay uga saari karnaa inaan militarigeenii magaca lahaa oo midnimo ah inaan samaysano inaan waddanka militarigii u samaysano oo waddankeena difaacano oo boliis samaysano oon isxaq dhowrno oo qof kastoo soomaaliya gacmaha isqabsana haddaan anagu mid walba gaalo la safto wanaag gaari mayno waxaan leeyahay ummadda soomaaliyeeday ilaahay ka baqa gaalo waxayna tari mayso waddankiina difaacda militarigiina difaacda shala markaan qabiilka isku dagaalaynay naag walba gabasaarkay tuureysa waa walaa qabiilkayga aawayay soo dagaalamo irtoogto kaal dadka laayay wiilasha waxaa la gelinahaya dabka maanta wiilashii dabka la gelinahaya waxaan rabaa maanta in gaalada lala dagaalo liyaada waddankeena annagaa military ka noqonayna naga baxa kulligiin gaalo ma rabno unisom ha ahaato kenya ha ahaato anagu gaalo faa'iida ay noo keenaysaa malahan diinteenay dhuminahayaan ilmaheenay maxay ka dhigahayaan nuuc kale dhaqankeenay bedelahayaan
nimanka Soomaaliyeed haday islaan yihiin oo imaqlahaya waxaan leeyahay wadanka gaalada ma looga saaro adiyad ba saadi aad u maasantahay qofkii ugu dambeeyay caawna soo wacaya tahay gabagabadii iyo gunaanadkii aan ku jirnaa xaliim saadi saadi waa maqleysa bal gunaanadkii iyo gabagabadii wax yar baan rabaa inaan ku noqdo yaani militariga oo saadi ka dhawaajisay ducaalo militariga Soomaaliya horta lama arki jirin nin military oo militariga in sharaf buu lahaayo gabar suuq ku fasanay lama arki jirin military iyo boolis saf ku wada jira oo wada dagaalamay booliskuna nabadgelyada wadanku lahay boolis maxay tahay militarygana wuxuu lahaa xariihu degana xariihu oo dweyn iyo 77 iyo maxay tahay yani xari gaashaan dhigisa xariihu degana yani wuxuu ahaay power ka dalka waxa la yiri aan on ku siinaya qofkii ugu dambeeyay bal insha Allah ku soo dhawaa assalaamu alaykum alaykum assalaam waraxmaan xageed naga soo wacaysa fikradaada adoo soo kooba insha Allah walaal waxa uu kubi doonaa waxaan ka soo waayay dalka qabar magacayguna waa xaji qalinba een aad baan u soo dhawaynayaa barnaamijka noocaan oo kala gabadhan waa salaamaya assalaamu alaykum een adiguna waan ku salaamayaa walaal barnaamijkan kan runtii een in badan ma suugnay idaacadaha Soomaaliga ay ka soo galaan telefishinada een ciidamada Kenya walaal horta een u maleynayo qof Soomaaliya oo maskaxdiisu joogto oo aan caadifadi ku jirin inuu taageerayo soo galitaanka Kenya waana wada ogeyn xilliga soo wada ay Kenya Soomaaliya soo gelisay ujeedkeedana waan dareemi karnay marka Kenya soo gelitaankeedu qalab buu ahaa caalamkuna wuu oga Soomaaliya wuu ogeyd maarata qof Soomaaliyeedna maanta inuu maarata cudur daar u raadiyana maaha wiilashii hadda meesha ka hadlayeen anigu labadii wiilba aad u tawan dhageysanayay yaqti lahaa ee Kenya shacabka Soomaalida Kenya uu gala Kenya Soomaaliya gashan macallin saafmaan Soomaaliya anaka ku xirtinaa Kenya ku galnaa Soomaaliya nahay anaku sacad doole ayaan galay hubna lamaan gelin laakiin kii military ahaan soo galay soo gashay hadda wixii ka raacayna iyo waxa nagu dhigsan waa weyn maartay dhacdada hadda dhacdayna maartay kulli anaku hadda Soomaalina hay maartay nama saameynayso aadiyad salaam ila socota aadiyad qalinno aniga runtii aadiyad ugu xun waqtigoon ugu yar sababtoo ah uu dhamaad waqtigi aad baan kaaga mahad celinayaa habeen kasto jimca doodu way socon doonta waxaan jeclaa inaan soo wici doontid een halka ayaan walaal waan soo wici doonaa maasha Allah aad baan u soo dhaweeyayna maarka dadka Soomaaliyeedna barnaamijkan kale way tirayeen aad baan inii hambalyeenayna maarka walaal aad baan ugu faraxsanahay maarka een shaqo bilow qeyran een barnaamijkan waan goorineyna in la wada ilaaca kale wax arkeen in xudeen doonaan aad iyo aad that's good comment aad iyo aad baan ka maad celinaa walaalkeen oo naga soo wadankaasi qadar Mr. Khalil le aan xaliba gabadhii way barnaamijka shaqaynaya hadaan doodi walaalkay qalin la ka horan guriga hadaan ku noqono yaani military Soomaaliya military sharaf leh ahaayeen military qiimo dalka u leh ahaayeen ciidan asluuba jiray sharaf ay lahaayeen ciidan military ba police iyo military iska hareer dagaalamay maysan jirin wiil yar 15 jir ee gaashaan la waa maxay gaashaan la xitaa ragga 14 jirka han Soomaaliya noqon jiray sareeyo gaas waa 17 jir goor mu sareeyo gaas noqday mid kale ta waxa dhibaatada taagan ninka Ugandaiska wuxuu qaata ama ninka Kenyaanka ama ninka magaca wuxuu qaata $1,500 wiilka Soomaaliga $100 ma qaato hooyadiisa baahan haaskiisa ya baahan isaga baan qori AK-47 baan degta u saaray ma ku dayna marka qof uu ka naxay mal tu arku kufsana tu arku dhaca tu arku dila dawladda haday dawladdu jirto waa inay ciidankeeda qalabaysaa ciidankeeda dhista ciidankeeda lacag siisa ninka UNBD een wasiirku wuxuu qaataa 3500 UNBD yasiis xildhibaanka wuxuu qaataa maxay tahay sidoo kale lacag uu qaataa hotel uu ku deganiya askariga dabka la saarna uu baahan yahay marka waxaasi wax suurta gal ah ma ahan ilaa ciidanka la dhiso oo ciidanku uu noqdo maxay tahay ciidan weynashaan yar yarkaana tababar loo furo la daaye ragga macquulka maskaxdu waa inay shaqeysaa wiil yar oo 15 jir oo gaashaan la saara ah ma jiro sareeygaas maxay tahay Cali Samatar iyo Hussein kulmi afraxii ragaas ahaan jiray laakiin wiil yar iyo hatta konton jirka Soomaaliya waxay ku aan jirtaa dirqay sidoo gaashaan la saar ku noqdo aad iyo aad halimo inta siin barnaamij soo gabagabeynayna laakiin waxaan rabaa in anigu soo ururna dadka Soomaaliyeed runtii aad iyo aad bay ku xunyiin fal xumadii ka dhacay wadankaasi Kenya
أديات أن وحنا لسكورة عي إن دتك الصومالي ذو أي كتجان ضد نما حمضة أو أي دورتان قرن كجودة صوماليا أن إذا ماذا الصومالي دبلوري صو دتك الصومالي عندنا أي إيه حقه ذا كتي ما دو وحشرف دروا دتك الصومالي إذا ماذا الصومالي دولك الصومالي جغرنتي أدب دتكو قليلين لكن دتك الصومالي ذو ولا إيه جاي أساسا بدك دتك الصومالي ذو عاوي حشيجين إني أدب وحنين لبعتذي كي كدعضي أن إنك صو ودن كان لفتيجي سرنتي أن دولة الإنجليز كوي شكتي إن دت كسومال هذا اللقب بقيو فرال أرجع حسنمو وحنرجعين أن دت كسومال ده إني يهين سيدا وشيجي وسير كريمات دي بدي ودك إنجليز كوني دت رنتي مواطنين سوماليد رنتي أدي هذا في عن أدي أتبنن وقوم هاد علنينا دمان وأنا قول دعالة وبهذا أن ستار تي في ورنتي جعل إن دت كسومال عضو نقطة قف كسو سوماليد لبعض ملك استي كويسو لبكيزة لا لقب صدق حنون كدتك الصوماليد ملك استوى كويسه وحن لاي وقبري دتك الصوماليد لبعد صدق إنه ملك استي جوجان كوا حنون صن حنون كإلهي وكقاضو كوا حرنا إلهي وكسودايو كوا عدو قعنتو كجرينا إن إلهي وقعنتو ذكسو صارو وحن ما أنتي إذا كنت جاية أنا جو كوا الله يا ستار تي في مجيسة إلهي إن لقبكو إن أينو دمان وذا شقينو أنت عن ويك دم كل مدونو أنا جاية دمان فرصة مية قانة ذي وحن لها هبين ونكسن السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.